سعدي سليمان إبراهيم وي عريسي عبد الله مختار عمر وعري عمر عبد الله وعري هنان دورشو او كدسان هب ديمقراطي او عد قرصودي ايه كد دوران ايان هوغان كا هميلا يوث ليك او ميد كميدا اراد بلشاد الرئيد كا ايه دلن يراد حاج جرغاليس تريسامي ايه قال جعل سرنصور قرجانتا قردير سمالي مد اذن حاجي محمد أبيكر سومالي محمد آذن حاجي محمد آذن محمد يا محمد محمود أبيكر أيا كتر تم يهو قانك هجوائل وحانا هبترتن كودو وكوسا ليسان ياي إن كان وقعد كان بدن او نغضو قدومي كان كوحيقانا او نغضو كوحيقانك أوروكا وحانا عددن تضبيا اللباتن قدومي إنما ذا كاقو ليستي ترتمي هي كله سيدا سينا كل نقضي قدومي هي محمد آذن محمد سيدا وشرح أيوه عصير في مقدرات لفتر كيا وحارت أنكور مرة محمد حمود أبوكر أبيكر وهو هلاي لبيء تما عضات هالك والكيس كله ولا ترتم محمد آذن حاج محمد وهو هلا أصلا أنا تضبي إلا وطن عضات مركب جولستين ما أنت محمد آذن حاج saara aan kugu sheegnay labada nin way wada guuleysteen oo maysan midna muusan guul dareysan sababtoo ah midna duu kan koowaad wuxuu helay kan labaad saadrad saali ajligeed marka qofal buu guuleystay hadda macnaha maxamed aadan xaaj hadu uu noqdo gudoomiyaha koowaad ururkan hoggaamin doona duu ilaahay raad waxa gudoomiyaha ku xigeen la noqon doona oo la shaqeyn doona oo ay la raba iska shaqeyn doonaan duu ilaahay raad walaalkiis la tartamay maxamed maxamuud abiikar محمد آذن محمد إيو محمد محمود أبيكر أو قدوميا إيو كحجان كأورك هيميلا يوث أي أكهل لي دور الشدو دي كم فهمي إن حالك أن سويس تعو أن ترتمو أن استجابي قدوميا أورك أن ترتم حدنا أولك أو قالو وتسحيته شرف إيتهاي وحنا أن هالك أن كعدينا يا إن الله شغال دونه أنا فوق نعسنا تيجي صباح ذي أولك محمد آذن حاجي aan idin balan qaadaya har shay oo ku shaqeyn doono aan warmi si warha ka haro yaani maanta xil baan qabti waxaan u qabti bulshadeedu waxaan wax walba oo xeelad aan leeyahay soo geyn doona si bulshadeeda dhan walba aan u shaqeyn isku xirka hadii aan noqoto hore aan balan qaaday inta karaankiiga aan awoodaan ka gaaro doorashadan oo ahayd mid daahfurnaan ku qabsoontay waxaa lagu marti qaaday wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dawladda heer shabeelle dhalinyaro haween iyo odayaal dhaqameed himiro iyo isugu koobnaan wax la yiraahdo xaaji gelgelis qaar ka mid ah martidii kulankan oo isugu jiray dhalinyaro wax garad iyo nabad doono ayaa bogaadiyay habka ay doorashadu u qabsoontay waxana duco iyo dardaaran ay u jeediyeen gudoonka HYL anigoo ku hadlaya afka gudoomiyaha dhalinyarada curodka la hubay ee wadaacad waxaan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin u soo jeedinayaa gudoomiyaha iyo ku xigeenkiisa gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeenka waxa leeyahay hambalyo hambalyo waa in soo dhawinaa dowlaha yiraahdo annagana dowlaha yiraahdo waa in la shaqeeyo dowlaha shaqo waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa doorashada quruxda badan ay dhigteen waxay tahay in lagu daydo mar walba aan is leeyahay waxay moodtahay in muxuu ahay ku dayasho madax tanimadiini mabdiini maamulkiini insha Allah waxaan ku ognahay mid meel sare mara waxa la idin kaga fadhiyay waxay tahay karaankiina inaydan hakran dhalinyarada si idin dooratay inaad u shaqaysaan inaad isku xirtaan gudoomiyasha dhalinyarada ee beesha Galjecel waxaan u hambalyeynayaa oo aan u bogaadinayaa gudoomiyaha iyo gudoomi ku xigeenka labadaba waa arkayna annaga sida loo doortay waxayna ahayd mid daahfuran Galjecel wuxuu yiraahdaa hasha helideedu hal lama hawsha waa dhaqid in howl abaabulo oo wax la sameeyo waa fudud laakiin in lagu shaqeeyo oo laga dhabeeyo ay madqan wax adag ah marka waxaan rajaynayaa mas-uuliyiinta aad doorteen in la shaqeeyaan haddaan la shaqeynin ma qaban karaan xilka loo doortay maxamed xaaji maxamed xaaji waxaan leenahay feerka hor u wad haddii aan la idmo ilaahay ha kula jiro waa wanaagsantahay anigu beesha ma taqaanaa dhalinyarada
oo gargalis waa aqaana aqoon yahaniin oo isku tashay oo urursan waa xilibaan abdullahi xuseen iyo wasiirka dhalinyarada hirshabeelle xilibaan deeqow carab oo labadaba ka tirsan dawladda hirshabeelle goobjoogna ka ahaa doorashadan ayaa bogaadiyay qudhooda duco iyo dardaaranna u raaciyay dadka madaxda ay doorteen cid idin qasabtay malaha idinka rabitaankiina iyo jacaylkiina ku doortay dadkaas inaad ku taageertaan filmanshadi walmakrah marka aad nashiid tihiin oo firfircoon tihiin iyo marka xilliga uu adag yahay labada marba inaan la shaqaysiin aan la idin ka rabaa in loogu duceeyo mudan yahay xilka uu qaaday inuu ilaahay u fududeeyo subxaanahu watacaala xilka waa dhib badan yahay waana culus yahay waxyaabo qaar waxaa arkay qaraar oo qaadan karin haddana inaad dhunjisadaa lagaa rabaa nabadoonka guud ee beesha xaaji gargalis darisame nabadoon ibraahim xaaji yarow ayaa qudhiisa bogaadiyey dardaaran iyo ducana u jeediyey guddoonka cusub ururka dhallinyarada ee beesha xaaji gargalis ee himilo waxaan leenahay inay hore u socoto oo waxqabadkeeda aada loo arko oo gaaljacal ay u gudbaan insha allah haddii la yidhaahdo oo dadka dhammaan ay isku xiraan horumar qeer wanaag badan ayaan ka rajaynaynaa dibna waa u tashan doonaa insha allah haddii laa yidhaahdo ujeeddada doorashadan ayaa ah horumarinta dhallinyarada beesha xaaji gargalis darisame ee gaaljacal cabdishakuur shaashaa warbaahinta city muqdisho